سند كهر واي ادكيد انو قف كفكيرو ان سومالي لان مغالوين كاقاركو لغو تاغو ديارات ساعد ان كوادايسا بربرانا ليس مبالحين واحا كسو ديجي دونا دياراتها عصريقا كوا عيدانكا يو كوا كومنانكا تان اي حمولكا حمبارا واحا سيدو كالفلان واا ان دختر عيريقابا كشاقيا وهرقيسا كشاقتاغو Fly from Nairobi and then to Hargeisa and then we fly back to Erigavo. Into a manta was Uragal owa Markati Madontola Arkikaro. Ila Heike Soko, Mahata Siwahale, Hey Edda Dulistia Madarada Somaliland. Umer Sayyid Abdullahi, oh Hey Edda Simadaka, Aya no Sheri Inu Markua Ocean Bilabe, Ukutame Todoveshi, O Talahan Aydaku Uso Gubien, Shankamida Rimahasi, Uru Sheri Umer Sayyid. inay u qabsoomeen labada kalena uu wali higsanayo todobaadii qodob xilmaan taalka runtii ka sheegay balse waxa ugu weyn ee haatan la hadalhayo ayaa ah dhibaatada safarada ee halka loo helay maanta farxad bay noo tahay inaad Mareykan inta ka soo duushaan ama Yurub ka soo duushaan aad buuxo soo fadhiisataan arrinka afka aan laga qaadinna wuxuu yahay duulimaadyada gudaha ee ku soo kordhay Soomaaliland Hargeysa ilaa Ciirigaabo Hargeysa buuxo Hargeysa ilaa Berbera oo ah safarka ugu gaaban ee duulimaadyada gudaha ay diyaaradaha ku tagaan afartaasi safarba waan ka soo marqaati kacnay oo dhowaan ayaan u kala gooshnay magaalooyinkaasi garoonka Ciirigaabo oo afar maalmood ay duulimaadyada diyaaradaha tagaan kan burco iyo garoonka Berbera oo si casriyeysan loo dhisay dhowaanna farta laga qaaday waana astaamo muujinaya halka maanta ay marayso shaqada hay'adda duulista iyo madaarada Soomaaliland hooyada xanuunsan ee diyaaradda dhaqtarka ku soo aada Ilaahay baa mahadli nafdiyeen aan ku saac ku tagnay mashaar ku sii raadi jiray tan ilmaha yar wadata sanaynaan maanta safarkii noo dhawaaday oo fududaaday oo airport aan yeelanay taksiilaha shaqada ka helay howlaha garoomada shaqo abuur fiicanna ka sii helay waanu u kala adeegno bulshada duulaysood gabadha mushaarka ka qaadata garoon Ciirigaabo ee lix bilood ka hor wax shaqo ma aan haynin wiilka garoonka Berbera reerkooda ka biila waalidiintii dhiiggooda iyo dhacankooda ugu dhan yihiin qurba joogta aaminila in Ciirigaabo duulimaad saacad keliya ah ay ku tegi karaan waa noloshayda first time aan diyaaradu raacay Ciirigaabo waayeelka jidka dheer ku silci jiray ee safarka loo soo gaabiyey intuba si marqaati ma doonta ah ayaan idinku soo gudbin doonaa dhowaan ee aan wada soconno yaanan ka tegin duqeyda sagaashan jirka ah ee gadcasta Ciirigaabo ee Ilaahay uu ku simay diyaaradaha dushooda ku degaya intuba waa documentary koobaya waana baahi taagnayd oo maanta xal loo helay inaan diyaaradka roolkana soo dego.